هاي واتا ساحلم قبود واي ماتي يا سودو واذا دلو واتا سا واو جيدان حليمو ويلكم تو مالبون حليمو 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 انت سوفيري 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 واتا سا واي ماتي سودو ومامو مالبون هذا هو سرعي واتا ساحلم قبود الله فيرسنا سوماليي سودو ويني Wakwana that came out for a man for that. I have a little. I don't say I have a little. What can I tell him? Gobaad, Magalada, Xaliimo, Gobaad, Magalada. So the winter, I'm actually in my friend. So the world. I'm not looking at my sofa. I'm not looking at my sofa. I'm not looking at my sofa. gudoomiye seenimna waa taas soo dhaweeyneysa Xaliimo Gobaad ee gudoomiye maxaan la leedahay gudoomiyaha ururka haweenka Molbun maxaan la leedahay wallahi taa annana welcome Xaliimo Gobaad waxa way waa maalin Soomaalida maalin weyn ee abaana ugu sanaxna kasoo qayb galo soo dhaweeynte okay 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 Hey, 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 what now? Oh, Xaliimo, oh, Xaliimo, where is the, where is she, where is she? Where is she, where is she? Superstar! So the world, Xaliimo, so the world, this is a live Facebook, this is a live. This is a live Facebook. What has a gabadi low warere, low washer, low babay, low islade. What has a Xaliimo Gobaad? I'll get to when it's even here. Ah, set time maxay saa ii waran ma ku jeediba ku aawo xaga Xaliimo set ta waa ku sugeynay waa ku sugu weyna wala in bi bari habi soo dhawo soo dhawo waa ka saa gudoomiye waa ka saa Xaliimo Gobaad waa ka saa gooska waa ka saa dhalinyaradii oo dhan marka soo dhawaada Xaliimo soo dhawo Molbun loves you Magalada Molbun aad baa lagaaga jecel yahay aad baa lagaaga sugaay Life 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 fiir soo saaxib yaa share kana ku qabta share ku qabta re Molbun oo share ku qabta Eri bedel ma garan gabdar maay Eri Eri gabdar ka ilaada waa ka saa Xaliimo Gobaad live waa ka saa magaaladii oo dhan oo soo gurmatay meesha wax kala ma aragtay wax ka maqan baaba iska yar dadka maqanaba iska yar waa kana soo war gadaal soo istaaga gadaal ma hadhay kulli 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 ha hal mar gadaal wado mar waa libreen waa ka saa marka waxaanu waa ku nisaa ciyaar maayo maayo la raana fotoska la badan si maala ka baa wada ka tan sabab la arwa kulli ka maxaa masuurinaysiin waxa ka dhacay soo raad